kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa qiima tv qaybtan waxaan ku eegaynaa sharciga doorashooyinka oo goor dhow la soo saaray ee xukuumadda uu hoggaamiye ra'iisul wasaare xamse ay goor dhow ka dhawaajiyeen waxaa halkan igula sugan wariye maxamed diini oo arrimaha siyaasadda soomaaliya ka falaaqeeya soo dhow waa mahadsan tahay jamaal oo ku mahadcelinaya adigii daawadayaasha ku xiran qiima tv maalin wanaagsan ayaan idin leenahay oo fiidiyo wanaagsan sharciga doorashooyinka tuhuna badan iyo doodo badan ka daba yimid saad la socotid arintan muddoba way foolanaysay oo waxay u muuqatay in isha lagu wadahayay tallaabooyinka la qaaday dowladdu waxay rabtay in laga hormariyo shirka madasha wadatashiga qaranka soomaaliya oo lagu wado inuu qabsoomo laakiin isjiidjiid dheer waxaa la go-aamiyey shirka inuusan qabsoomi karin arintan inay muhiim u tahay dowladda intaan lagu dhawaaqin shirkii hadda golaha wasiirada ee saacada ka hor soo gabagaboobay oo ay ku ansixiyeen asxaabta siyaasadda iyo sharciga doorashooyinka waxaa ka horreeyay kulan weyn oo dhex maray tiimka UPD ee talada haya madaxweynaha iyo golaha wasiirada xubna ka tirsan jilib culusta UPD iyo sidoo kale wakiilo kaloo ka kala socda dhinacyo kala duwan oo loo arkayay inay yihiin arrimaha farsamada ragga ka shaqayn kara wasiirka arrimaha gudaha goobjooga Cali Xoosh waxaa go-aan lagu gaaray marka sharciga maadaama muhiim u yahay dalka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale dowlad iskaba in lala sugan shirka madasha oo wasiirada degdeg loo fariisiyo ansixiyaan meel mariyaan dhaqangalma noqonaya marka taas waa dood kale oo weli lama gaarin jawaabihii rasmiga laga bixila laakiin sida hadda muuqanaysa doodo waaweyn ayaa ka taagan qodobada ku jira markaynu qiimeynay oo aqrino isha marinay qodobo iskhilaaf ku jira tusaale hadda waxaa jira war bilowgii la faafiyo ahaa caasimadoo kale muqdisho madaalo kale in wasiir u dalacayo wasiir laga dhigayo ku-xigeenkiisa wasiir ku-xigeen noqonayo warkaas waa la beeniyey haddana laakiin sida warbixintaanu ku helnay dhowr obshina miiska lasoo saaro ku jiray in madaalo wasiir uu la meeqaab noqon karo iyo sidoo kale in duqa caasimada direct loo dooranayo oo dadka degan caasimada ay dooranayaan arrintii marka waxaa la qaatay obshinkii ahaa in guddoomiyaha gobolka ay soo doortaan dadka reer muqdisho doorashadana ay awood u leeyihiin guddiga doorashada arrintaa marka doodo badanaa ku gadaamin muddo kuruusiya ku jira sida markaasi ku cad qodobada qaar oo ugu muhiimsanoo ka hadlaya xilliga doorashada la qabanayo awoodda guddigu ay leeyihiin caqabadaha ka dhala kara markaynu qiimeyno waxaa ku jira markaas in muddo kuruusiya la aaday sababtoo taa qodobada qaar waxay xusayaan haddii laysku waafaqi waa doorashada oo lagu heshiin waayo go-aanka waxa iskale guddiga doorashooyinka yacni saddexdii xisbi siyaasada doorashada galaya laba ka mid hadday qaadacaan qorshaha doorashada xisbiga saddexaad wuxuu awood u leeyahay in dacwo guddigu ay gudbiyaan u gudbiyaan maxkamadda maxkamaddana waxay awood u leedahay inay u sharciyeyso xisbiga kale inuu dalka sii hogaaminayo qodobadu qayb ka yah waxaa kaloo la yaab kale ku jira haddii ay dhici weyso in doorashada qabsoomi weydo tusaale abni daro kale dhulgariiro kale fatahaado abaaro haddii ay dhacaan waxaa awood u yeelanaya dalka inuu sii hogaamiyo ninka markaas kursiga ku fadhay yacni meeshaasi waxaa ka muuqda muddo kurugsi sababtoo ah soomaaliya amni kama jiro dadku way ogsoon yihiin in marka qodobkaasi lagu daro la yidhaho haddii lacal amni dar ay dhacdo wadan nabadgelyo ka jirtaa la dhihi kara lacal haddii dhacdo amni dar laakiin soomaaliya ogsoonnahay oo xeebta dhallinyarada lagu xasuuqaya shalay lama dhihi karo qodobkaasina laguma dari karo waa in marka lagu daraa qodob dhigaya waddanku siduu yahay see wax doorasho loogu qaban karaa yacni sida hadda doorashadu macnaha sida hadda waddanku uu yahay amni ahaan siyaasad ahaan dhaqaale ahaanba doorasho noocaas see loo qaban karaa muhiimadda waa intaas dhinaca kale markaynu ka fiirino waxaa loo aqoonsan yahay doorashada in laga geli karo sagaashankii wixii ka horreeyey degmooyinka wixii loo aqoonsanaa yacni 1990 wixii ka dambe degmadii la aqoonsaday doorasho lagama qabanayo sidaasa ku xusan tusaale hadda meelaha kaleo la yaab kale waxaa ku jira degmooyinka 20-ka gobolka balaandir oo kale a iyo b yaa loo sameeyey yacni golo deegaan xubnana waxaa la siiyey 15 xubnood xubnana 11 xubnood degmooyinka lakala macnaha lakala awood badiyey tusaale siday u kala population badan yihiin dadka degan si u kala daqli badan iyo canshuuraha kasoo xirada lagu qiimeeyey meelahaasoo kale ceeb ma lahan oo degmooyin hadda kusoo biiraa jira oo hadda gubad looya kale garasbaal looya kale meela hadda degmooyin mar dhow loo aqoonsadaa jira lama tartami karaan degmada hodan oo kale degmada waaberi oo kale lama tartami waa sax oo canshuurta kasoo xirada way yarta marka taasoo kale dood ma ka imaanayso meelaha marka laysku waafaqi doonin waxaa ka mid a
dhaqangalka si arinta lagu dhaqangelinayo soo ku dhaqangeliya sharci doorashadan macnaha sharciga inta doorashada la gaarin ka hor si lagu dhaqangelinaya ilaan labada aqal ee baarlamaanka u dhumay yihiin awooda baarlamaankana waa ogsoonna sax si loo marsinaya meelaha marka ugu waaweyn ee isha lagu hayo oo culaysku ka imaan karo ay qayb ka tahay marka maxamed hadaa ku sii weydiiyo muxuu yahay sharciga doorashada ee iskhilaafsan hadda qodobada hadda aan ka sheekeynayo boqolkiiba konton way iskhilaafsan yihiin meelaha qaarna waxay u danaynayaan madaxweynaha meelaha qaarna waxay u danaynayaan guddiga doorashada horta waxa ku dhinta meesha hoggaamiyaasha maamulada ayaa ku dhintay mucaaradkana way ku dhinteen iyagana awooddii marka waxa laysii guddiga doorashada adduunka kama jirto guddi doorasho qabanaya gola deegaan doorasho dowlad goboleed doorasho federaal guddi doorasho isku qabanaya wax cusub weeyaan da soomaaliya doorashada dhana iska cusubba oo waxa laya doorasho dadban marka matayey lamid tahay ma qorsho kale taasoo kale waa arrimaha u baahan laga markaas laga feejignaado maamulada maxay ka dhaheen arrinkan maamuladu weli kama jawaabin laakiin inuu shir u socdo ayaa hadda igu maqaalaa oo shir suuma ay leeyihiin ee saacadahan soo aadan soo gabagaboobay maamulada sidan ku sheegnay doodii horeba labaatankii sano lasoo dhaafay soomaaliya doorashadeeda heshiis siyaasadeed ay ahayd ee sharci doorasho dhigsan oo lagu shaqeeya ma jirin waxaa heshiinaya mucaaradka markaas ee doorashada u tartamaya ee raba kursigan maamul goboleedyada iyo ninka markaa kursiga ku fadhiyay ayaa ka heshiinay arrinta marka heshiis siyaasadeed uu ka duwan tahay oo xeerarkan ayaa dabaqaya doorashada lagu dhaqmaya dastuurka la waafajinaa marka afarta cutub hadda la dhaqangeliyey qodobadan kulli way waafaqsan yihiin markaa akhrisid oo fiirisid maamuladu marka ma diidi doona mase way yeeli doonan taas waa dood kale kama jawaabi karo laakiin waxaa cad inay diidi doonaan sababtoay tahay guddigan doorashada waa guddiga ugu awoodda badan xuduudaha iyaga xuduudaha soomaaliya iyaga mas-uul ka ah doorashada iyaga mas-uul ka ah midda dowlad goboleed iyaga mas-uul ka ah golaha deegaanka iyaga mas-uul wixii oo dhan bilow ilaa dhammaad all in onean laga dhigay meeshaasi marka waxaa kaaga muuqanaya in maamuladu ay ku bixi karaan option waxaa jira ah oo warkan hadda kuma jiro qoraalka kuma jiro laakiin waa option kale in hogaamiyaashu ay ku biiraan xisbiyada yacnii inay xisbiga talada ay ku biiraan no xisbiga talada oo kale UPD inay ku biiraan optionkaasaa jiro iyagoo markaas hadda qodobada la hor dhigay qayb ka tahay inkastoo inay qaateen in kalena xaqiijin karin taas marka waa taa midda kaloo aan ku weydiinayo ma laga yaabaa in ciidankii badbaado qaran ay soo noolaadaan haddii arrinta saan ay kusii socoto wallahi horta badbaado qaran markay bilaabanayeen waxay ahayd mudaharaadka farmaajo kale ka horna ma jirin waxa sababana waxay ahayd qodobadan hadda qodobo lamid ah sababtu ay tahay muddo kuroorsi ayuu ah wixii markaasi dhaliyay badbaado qaran xasan sheekh hadda meesha kale ku kala duwan xilligaasi xilligan waa mudaxileedka xasan sanad 9 bilood u dhiman farmaajona markaas mudaxileedkiisu gabaabsiyuu ahaa meelaha marka ku kala duwan meeshaasa ka jirta laakiin haddii dhinaca kale laga fiiriyo way dhalan kartaa badbaado qaran sababtu tahay jid falan waaye jidkaasna jidkuna markuu bilowdo wax lagu helo ma laga laabto yacni jidkaas mucaaradkii farmaajo kasoo horjeedaa faloo bilaabay waxbay ku heleen raggan hadda waa raggii yaqaanan systemkii jidka sidii loo maray iyo shaqadii la qabtay way wada fahamsan way wada yaqaanaan sababta number one ay ka ahayn berri marka way fali karaan way samayn karaan taasoo kale marka waa suuragal inkastoo laleeyahay hadda madaxweynuhu ciidamo gaara ayuu dhisanayaa oo arrintan uga hortagayo dhinaca kale marka laga fiiriyo marka badbaado qaran waxay ku imaan kartaa mucaaradko midoobo kaliya bis intaas bal kaliya u dhimanta mucaaradku way kala qaybsan hadda oo dhowr garab weeyaan iyagoo midoobo kaliya ayay ku imaan kartaa waan gartay kaalinta mucaaradka ay ku yeelan karaan ama ay ku fashili karaan doorashada ama sharcigan oo maanta laga dhawaajiyey kaalinta mucaaradku dee sidaan hadda ku sheegaba warbixintan falaqayntan ku sheegay doorashooyinkii dalka ka dhaca mucaaradka number one ay ka ahayn heshiiska siyaasadda ay qayb ka ahayn nin marka kursi raba dhaqaale horey uga baxeen hadda dhaqaale diyaarsaday inuu musharax noqdo raba dadka u sheegay ka gaday xisbi samaystay haddii la yidhaha musharax ma noqon kartid horta waxa kaliya u furan inuu dagaalamo weeyaan qorshaha hadda socdana waxaa ku jira saddex xisbi in doorashada lagu galayo meelaha marka doodo ka taagan yihin saddexdii xisbi intay ka imaanayaan ma nimanka hadda musharaxiinta oo farmaajo iyo sheekh shariif iyo saciidan iyo xasan cali kayre cabdiraxmaan cabdishakuur miyaa xisbiyo la siinaya iyaga isku biira miyaa la dhahaya waa dood ma rag cusuba madaxweynuhu dantiisa ka dhaxarkay oo u gaara ayuu samaysanaya taas waa dood kale mucaaradku marka meeshaan waxaa uga furan awood aada u weyn baarlamaankana waxay ku leeyihin xildhibaano
dhalan yaro weelihiin dad macnaha social media qabilsan weelihiin iyaga naftooda waa rag masuuliyiin xilal soo qabta weeyaan lama dhayl sakaro oo taladii dalkii wax ku leeyihiin kaliya marka waxa muhiim ah in la isku waafaqo صح حركان لاسكو وافق انت اللي هرجن بارلمانك ان هرت معارض كله هرج معارض كله لا قاله فريستو لا قاله تشدو لا يرادو قرشهن سن اسكولا قابين سي سومالي لو بدبادي صح بارلمانك قديسه هرجنتيسا عليسه وينا كجر ان لهرجيو سببته اي تahay waxan ogna afarti cutub ee dastuurka markii la ansixinay dhaqaalaha ku baxna way dhaqaalaha xoogana ku baxay صح ballan qaadiyo siyaasadada ku baxay dul dan guudo la siista ku baxay xilal dawladeed lagu bixiyay oo hadda safeerada ugu dabeeyeen intaas waxaan ognahay afarti cid wax sharciga marka markii baarlamaanka xaqiisa laga fiiriyo meelaha ugu adag in la marsiyo ayay noqon doontaa sababtu ay tahay awoodaha ugu waweyn maanta jira waa baarlamaanka labadiisa aqal haday isku raacaan oo sidii shalo kale ballan qaadiyo lagu marsiyo waa dood kale laakiin sida hadda ugu maqaala dawladdu lacagna way u diyaarisay sharciga inay ku marsiiso baarlamaanka هل يصدق كلام بلن قادة كلام ويجران؟ تيش صلوا كلام وحبة كم دوان؟ بدنا هذا كويديو شرعي على صوت ساري. ما يسكو أركي كران دحويني هراء الصومالي محمد عبد الله فرماجو يا عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الشكور مكولن سيكرا شرعي أنا. أو ما مدي كرا؟ ما مدي كرا الله بس. إيه ها صوت إتهاي صومالي دو حتي هذا سياسة دو دن جوكتي لا ده. أي. مركز إسكو دمتهين. waa dagaalamay kartaan hadda shalay xasan sheeq iyo sheeq sharif iyo abdul rahman abdul saeedan isku danaay ahayn sax maanta salaanta uun ba ka dhaxeysa wax kale ka dhaxay ma jiraan sax farmaajo isaga waxa laga qaba waa tabasho uun macnaheedu raali gelin bixi iyo ma bixinaayo abdul rahman soo intaas isku hayaan wax kale ka dhaxay ma jiraan garti intaasna wax laga tanaasuli karo sababtoo ah nin la dilaa laga heshiyay la yiri faatixalanka marananka aan ka tagno marka taas waa laga tanaasuli kara waxan waa siyaasad waran laga heshiin kara danta marka inay mideeyso boqolkiiba 90 oo suuragal sababtay tahay meesha loo socdo waa kursiga xasaasha ku fadhiyo kana waa raba si loo kiciyo waa marka su'aashu waa in la midoobo waa in la midoobo marka meeshaas marka waxa ku jira trick siyaasadeed oo culus oo ah in ragga maanta kala danta ah isku danay noqon karaan bari sax waka waan gartay mid kale ma dhaqan gali doona sharciyan والله دقن قال كيش ويحكوا حين أنت هاي سدح لنا سدح لنا هدي أمره ودقن قال إياه برلمان ككوبات هدي أمر أقولها شعبك وقطب أقل كسرها هدي كوي حجي وقطب كلبات بلحونه دو صيحان وقطب كسدح سدح الجرجرة هدي أقولي مويا سدح تسميلها هدي أمره شرع قاس وقت دقن قال هرت شرعيا معنا مكلا فيري صومالي مركز شرع ما كشقة شرعيا وحوم مو شقيا مسه مو شقيا سيد بدن فرماجو تصالح ديما كل علنيا، مدكروسي يفر وجه الله بس صنم، بارلبان كوال مرسي، بدحونه هو صحيح، شرعي ده نقوله نقص ما، هذا نوال قلابت، وابربوري، ها وابربوري، ديما لو قلابت بارهم ديو في ديسي وحي وكلام نشرعي، دورشنا علينا، أيه، أرنتا مرك يسوع أنت هسه جرا جرا مري، بريك ما ولا قلابك كرا أوح كتاب قرآن ما، صح، ما له مرك عقبه دوكي إيمان يسوع، والله بدنا، ما ملضة يم عارضك بس، الله بدأ سمال، هدي مدحونه كسوة كادو، أنت كلو كاد كان إياه. نمبر مركب وحجر لقى مجدبان أو السجن نمبر أن لا دافع كريم نما اللي رد بيش عالم كاجر سي سيكس براس اللي رد أو أود كل دور شوينك بيش اللي حد سوالي ها بيش اللي حد ها وأود كل دور شوينك أو حلقة ويديو أو مصيرك ومدى كالقوي رقا سنو ويجران رقا سمرك وحي اللي وشيه وشيه يقوم مديدان لكن وحي اللي وحي شيوه أي قاضيان لعنها وين هشيوه ينين هشيسية صح ورشود واسداس رقا مركب معارضك مرهبان حصل شغل إن له الشيان وحين ربان إن له أدبيش عالمك صح أول يروين سوه جيويني ولا نقدر نهشي سيه وحكينا ها ضد مرك مالها مرك أقول عروس إيه مدحين إنه مرسي شرع كان لوجا بهنية أي قيب كتا ضد كلات هاجن مرك تصال بود لنا كله أن دب أن تصال وسوق هذا نية سعيد دني مرك وقبنا دور شد دور شق في عضو قبت وقولها ديجان كه صدن يسد حين هذا أمرينا ديجان الله قبت أبد دقم يا دور شال لقى قبت وحكلي قلنا سدح دقمي هين صدني سدح ما لقى صو قبت سدح أقولي نت سدح دقوات كات صح السق قولي سمرك وو وجا عقبت وجا مانيس لكن وحصة ما يستي بدل معناها وحصة ما يستي بلين بي صح أيو صم يستي بلين بي أو أنت عن دور شال نكون جد جر أن قابين النشقت كلا دور شو وأنا كسر الله بكرن صح يعني وحل يرتيه رال يقول الله بنايا لكن dani awood ugu badan asaaska leh gudiga awood asaaska laha iyo dhan gudiga xalinta khilaafaadka asaa awood kulaha
معناه أنت تيجي لقشقي نتيجة ولا قشقي. صح. مركي مكلاسي لسوق جرد دورشيد ومعلومة كده ما يهين أيوة داني كلو روحه.